gudoomiyaha maxkamadda degmada Buurama Professor Aadan Cabdullaahi Cali ayaa waxa uu maanta ka warbixiyay tirada kiisaskii ugu badnaa ee maxkamadda degmada soo gala sanadkii 2018kii isagoo sidoo kale faahfaahin ka bixiyay noocyada ay kala ahaayeen dhammaanba kiisaskii soo galay sanadkii 2018kii maxkamadda degmada iyo qaababkii ay u kala qaadeen ayaa waxa uu sheegay hadaan kiisaskii soo galay waxay ahaayeen 1250 kiis 1110 kiis waxay ahaayeen madani 104 kiisna waxay ahaayeen ciqaab ay ahaayeen marka kiisaska ciqaabta ah 209 ayaa noo dhamaaday intaana garmaqal gaarin waxa garmaqal gaaray 830 kiis kiisasku waxayna kala ahaayeen sidan 540 kiis waxay ahaayeen qoys dhammaantoodna way noo dhammaadeen 18 kiisna waxay ahaayeen fasax iyaguna way dhammaadeen furuunka tooskii wuxuu ahaa 30 kiis isna uu noo dhammaaday xaqiitaanku waxay ahayd 242 kiis isaguna wuu dhammaaday dhaxalku wuxuu ahaa 14 kiis 2 kiis baa markaa ka socda oo 2 bilooda u dambeeyey soo galay qaansheegadka ama deyntu wuxuu ahaa 30 kiis way dhammaadeen gurika saaristu wuxuu ahaa 22 kiis wuu dhammaaday fulinta wuxuu ahaa 16 kiis iyaguna way dhammaadeen totalka markaa kiisaska ganmaqarka gaaray waxa ay 800 iyo 300 kiis 2 kiis ayaa ka socday madaniga ciqaabta haddaan eegno 114 kiis bay ahaayeen 74 kiis oo ka mid ahi waxay ahaayeen caasuwaalideen marka 23 kiis intaan garmaqal gaarin baan si sulx ku dhameynay waxaa soo haray 28 kiis baa gaaray marka garmaqal waxayna kala ahaayeen 16 kiis waxay ahaayeen dhaawac caasigana waxa garmaqalka gaaray waxay ahaayeen 15 kiis way dhamaadeen tuugo fudud 6 kiis bay ahaayeen iyaguna way naga dhamaadeen mukhaadaraadka wuxuu ahaa isaguna 5 kiis iyaguna way dhamaadeen tahdiiddu waxay ahayd 10 kiis iyaguna way naga dhamaadeen diincaygu waxay ahayd 15 kiis wixii sanadaas soo galay iyaguna way dhamaadeen khasaaruhuna wuxuu ahaa 15 kiis iyaguna way naga dhamaadeen marka kiisasku waxaa imika intaa 1250 kiis 2 kiis oo dhaxla ayaa ka socda oo soo galay bishii December iyo November aakhirkiigii.